dadku dawladda mid un baa yaqaanaan ama dawladda hoos haasiisa fayl ama dawladda haasiisa fayl anuu ma aaminsanayn ku khaldan yihiin kuma khaldana sharci qofku hadii la siiyo waa in loo dhowro qofkan sharciga kalsoonida dawladnimada inaan dilna ma intaniba waa isku hal dawlad in dee markan dambe dib loo nashqadeeyo oo meelaha qaar saambuuso u ekaadaan dee aniga lama qumanayn qaar soo guriyay laga wada dhisa maantada laftarkeeda maalin laga wada hadli karin ma hadde dhulkii miyuu guuray dadkii lahaa soo male xilibaan waxaad marar kala duwan ka hadashay isla markaana aad sheekadan soo horjeesatay qorshe magaaleedka magaalada Buurama ay ka waday wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta ee Soomaaliland maadaama ognahay in qorshe magaaleedkaas uu qurxinayo quruxda magaalada iyo bilicdeedaba waa maxay waxaad ku diidan adigu in magaalada Buurama laga sameeyo qorshe magaaleedkaas quruxdu waa wax fiican ilaa inta ayna hantidii ummadda ayna dee wax yeelin waxaan ku diiday wax weyn hanti dad aad u ballaaran ayay baabeenaysa runtii wasaarad ahaan dee waa laga soo dhaweeyey oo yacni kuma dhaliilayo soo dhaweyn la'aan xaggii dee wasaaradda laakiin nasiib darro waxaa nagu adkaatay markaad bulsho ballaadhan rabta dee inaad matasho waa inaad bulshadii ballaadhnaydna ka hesho cid matasho oo kooban oo dee dantoodii markaa aad kala xaajootaan dee wasaaraddii iyo intii nin matalaysay iyo yagi aad ka wada xaajootaan taasaa horta dee caqabad nagu noqotay oo suurood weyday marka Buurama waxaa ku soo dhawaaday wadooyinkan Buurama waxay ka mid tahay Soomaaliland waxaan filayaa inta dee Soomaaliland intan galbeedka un weeyaan inta ay taasi ka jirtay ka mid tahay Buurama oo badiyaa dadku dhulkii hantidooda intay geliyeen ka dhigteen sidii baan oo kale inay hantidooda ku ilaashadaan ay ka dhigteen ay ka mid tahay maxaa dad arkaysaa dee sidii maayarku maalinta dhaweyd ka cabinay Hargeysaba isagu dee meelo yaroo kooban baa u sheegayay dhul intaa ka badan lagu odhanayo way leeyihiin marka dee marka hore dadka inaan in laga horjoogsado inay hantidooda geliyaan meel ay ku khasaarayaan oyna ahayn dee in la geliyo ma aha hadday gasho hantidoodii dee waa in loo ilaaliyo oo sida xeeqana xeeqa ku noqonaysa halkana ku nabadgelayaan dee la yeelo marka horta taas baa ahayd anigu dee waxaan ku diidanaa wasaaraddii shaqada muddo maadaama shacab ay hantidooda ka geliyo dhibaato u geysanaysay mas-uuliyiinta wasaaradda makala soo waan kala hadlay waan kula mas-uuliyiinta dhankooga soo dhaweyn baan kala kulmay xaggii laba dhinac oo kaleba markaa dee ay ahayd in aanu si wada jira u qaabilo mid waxa weyn dhankii dad dee keli kuma matalay lahayn dadkane xildhibaanadii kale dee ila matalayay iyo inaanu isla helo cid guddiyaho ka socota xaggan nasiib darro labadaasaa midna ii dhaqaaqi waay xaggii xilibanadii kale iyo dadkii hoos ku dhacday ayaanu ka weynay dee dad matala oonu isku hawshii wada galade ayay ahayd waana sababtaanan u dhaliilin dee wasaaradda markay noqoto xaggaa wasaaraddu hadday dhaliil leedahay anaga aragtideeda waxaan qabaa waxay dhaliil ku leedahay hadday ogeyn iyo haddaanay ogeynba dad tira badan oo hanti kaga jirto dhulkan iyadoo hadday ogeyd nawaab aday ka sii daranta haddayna ogeyna ogaanshalaanteedaasaba dayada lafsirkeed dhalin noqonaysa inay dee ku soo dhaweysay wadooyinkan iyo qaabkii wadooyinkay bedeshay dadku dawladda mid un bay u yaqaanaan ama dawladda hoos haasiisa fayl ama dawladda haasiisa fayl anu ma aaminsanayn ku khaldan yihiin kuma khaldana sharci qofku hadii la siiyo waa in loo dhowro qofkan sharciga kalsoonida dawladnimada inaan dilna ma intaniba waa isku hal dawlad marka in dee markan dambe dib loo nashqadeeyo oo meelaha qaar saambuuso u ekaadaan dee aniga lama qumanayn wadgartama laakiin
waxay ku wanaagsanaayeen qofka deyntiisa waa la qiraa waxay ku wanaagsanaayeen inay wada hadal dad diyaar u ahaayeen wax la isla eego ana dad diyaar u ahaayeen ay ku wanaagsanaayeen dadkan waxa uu furgo shaxla maxaa dadkan waxaa kala furqa qof mid meel doonay wixii siyo iyaga jamaca dhow xagaa qaar ka uma fahmin marka garan maayo wax ka hortaagnaa garan maayo asina doontaas ku dhirigelin soo ha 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 de meesha wax kale kana dhicin ma kana cagafun ba martay aan dhulku deema guurin maantada laftarkeeda maalin laga wada hadli karin ma hadde dhulku miyuu guuray dadkii lahaa soo male qaar soo guriyay laga wada dhisan in baa laga dumiyo guriyo dhisan guriyuhu ma badnayn guriyuhuna waa wax quray diyaar u ahaayeen inay bixiyaan xagga xukuumad arrinku wuxuu ka taagnaaba waxa ahayd jago iyo ha dhul bannaan odgarasba dhulkii de waa la oran karaa de uu isku khalkhaldamay oo yaani dhulku de calaamadaha de lagu kala gartay calaamadihii baa iswada jeeday de waa la oran karaa laakiin waxaan laga wada xajoon kadib jirtaan anigu aaminsanahay kullayna de cid farsamadeeda taqaan baa garan karta sida de lagu kala fadaamin kari lahaa hantida ummaduna ku ilaashami lahayd quruxda iyo wanaagga Masar balaan la socdaana ku iman lahaa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها